waxa marka la dheeli doono horyaalka ingiriiska oo sidoo kale tagay laga nastay West Ham waxa ay garoonkeeda kula balantay kooxda Arsenal halka Brighton isku dayay inay kooxda Liverpool ugu dhawaato Crystal Palace iyo Watford ayaa dhexmari doonta Leicester iyo Southampton way uga dheeli doonaan Chelsea iyo Newcastle ayaa dhayaari doona markan se baafinta waxaa si wada jira studio-ha BBC-da ee magaalada